gudoomiyaha degmada xudu faarax cali ibraahim oo ay weheliyaan ururada iyo waxgaradka degmada ayaa dignin u diray hay-ado ay sheegeen inay ogolaansho la-aan ku soo galaan degmadaasi. gudoomiyaha oo xarunta degmada warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa uu digniinka madambaysa u diray hay-adahaas, waxaanu sheegay inay mas-uuliyadooda qaadi doonin. ka hadlay hay-adaha soo baxa ee degmada xudu ku soo baxa ama injoo ha noqoto loo kala ama hay-ad ha noqoto ee iyagoo aan degmada iman tahriiminta ku wada degmada xudu, waxaan ugu sheegaynaa saaka haddaanu nahay maamulka iyo guddida iyo dadweynuhuba hay-adaan iska soo diiwaan gelin xudun degmada inaanan mas-uuliyaddeeda qaadi karin, nana la wejin karin. Dhinaca kale, waxaana gudoomiyuhu ka dhawaajiyey dhibaato deegaanka ka taagnaa oo u baahnayd in wax laga qabto. waxaanu ugu baaqay bulshada degmadu inay u midoobaan, isagoona xusay in la xalliyay dhibaatooyin taagnaa. waxaa kaloo aan ku baaqaynaa nabadgelyada degmada. degmadu hawlo badan baa ka dhacay, dilal badan baa ka dhacay, mid walba alxamdulilahi rabbilcaalamiin dad caqli fiican baa degmada ka jira, mid walba xallin baa lagu sameeyey, way dhammaadeen. tii ugu dambaysana haddaanu wadnaa oo raadkeedi waa ku joognaa. waxa weeye xudun waxay ku ballatay, reer xudun waxay ku ballameen in nabadgelyada ay gacan bira ku qabtaan shacabku iyo degaankiiba, hadday ciidan tahay iyo hadday maamul degmo tahay iyo hadday. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo ururada degmada ka jira oo taageeray hadalka maayarka degmadaasi. ka hadlaya hay-adahan iyagoo aan maamulka degmada soo marin, isku dayaya deegaamadii inay waxay ka qabanayaan ma garanaan inay dhex yaaca. waxaan leeyahay anugu hay-adaha waxaan u aragnaa burcad, qarin mayno. maamulka degmadu waruma hayo, deegaanku waruma hayo. sheegaya hay-adahan sida qorsheediga magaalada iyo hareeraha magaalada ku marmaraya inaynan magaalada mahaana si kalena ku soo gelin. waxaan aamin tahay hay-addan maamulka soo marin oo maamulka degmada la soo xiriirina ina magaalada soo gelin. anna waxaan biirulayaa qodobka ah hay-adaha ma magacaagee maxaal yaasaantii waxaan u leenahay hay-adaha tuulada ah ee ka ugaarsada tuulooyinka ka baxsan degmada waa inay marka hore xafiiska degmada iska soo diiwaangeliyaan iyo guddida soo qaabulaan. Mawlid Cali, Star TV, Laascaano.